bismillahi raxmaani raxiim waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waan hambalyeynaya marka hore magacayga waa bashiir maxamed cilmi waxaan ku noolahay deegaanka ceeldoog ee ku taal degmada degmada Dangurayo xakunto kana mid ah Nugaal waxaan leeyahay u sheegayaa bulshada caalamka waxaan maqlaa Soomaaliya waa deyn laga cafiyayaayo deynta Soomaaliya laga cafiyayo maamul goboleedada kor iyo caqaadacay maamul goboleedadu waxay ka hor imaan karaan waa maamul goboleedada Soomaaliya deynta laga cafinayo waana dad Soomaaliya ka mid ah mana hor istaagi karaan dadka lagala tashanayana maaha deyna ma carqaladay karaanin dadka Soomaaliyeedna waa mid annaga waxba nama dhaaman hadda nimankan isku sheegaya maamul goboleedada waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa Soomaalinimo ay raadinayaan dowladda Soomaaliyeedna waa soo dhaweynaynaa intee burbur lagu jiray intee burburna haystay intee dalka ay cid walba iska soo galaysa waraa wiilka Kenyaanka ah oo jooga Kismaayo oo maanta ka talinaya oo Suudaan ka yeelay Jubbaland iyo wiilka Xamar jooga oo Itoobiyaanka ah Kenya waa ogtahay cadaawad ayayna ku haysay Itoobiya waa dirirnay qarni hore waa la heshiiyay wax dhibaato ma laha borbalan dadku waa heshiiyaan laakiin badda Soomaaliya oo isku haysano shidaalka laga helay kheyraadka laga helay dalkeena oo ay iibsatay oo tuugadu ay ka gadeen dadka tuugada iyaduna waa tuugo ay ka gadeen oo ay madaxweyne Farmaajo ay ka hor imaanayso waayo daacadnimada ay ku arkeen ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo ay isleeyihiin madaxdii ay wadateen oo hore madaxa la mid ah keensada si baddiina inuu ku bislaato nimankana taaka u dhiga inta uu xilka hayo oo iyo talaabo qaadin oo hirgelin oo inuu ku soo bixi waa nin adag oo in ka dhacsanaya waxa dadka Soomaaliyeedna dawladnimada aqoon dalka aqoon jeebkooda u jeeta waxa ay ka gadeen badan ay ka gadeen intii leeyna ka qaadi lahaa ku adkaysta farmaajada rida ee Kenya isleeda laakiin dadka Soomaaliyeed maanta waa mid waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland ay hurdada ka kaca waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre in maamul goboleedada si caadi ah iyaguna ay u soo dhaweeyaan waayo dadku waa dad Soomaaliyeed iska horimaad si aan lahayn maamul goboleedaduna waa inay aqoonsadaan waajibaadka dawladooda Soomaaliyeed waayo maamul goboleedadu meel walba ay ka jiraan dawladahan caalamka midoobay aad maqlaysaan dhowrka dawladaha midoobay Mareykanka iyo dawlad goboleedyada ka dhisan waana hal madaxweynaha maamula marka sidaas oo kala la dhaqmaysa waxayna ka baxsanaa ayna kula dhaqmayso waa inay fahantaan in meesha ka taagtay dawladda Soomaaliya iyo qaabka u jidaan aad baan inay salaamayna khayr baan inay rajaynaynaa Soomaaliya mid Allah ka dhigo dawladuna soo dhaweyso maamul goboleedada wada hadal hoo fudho iyaguna ha soo dhawaadeen oo ha joojiyeen waxyaalaha ay wadaan waxaan u sheegayaa ummadda dhibta laga daayo dadka mucaaradka madaxweynayaal niman soo maray oo nacnaclay baan maqlayay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadanka ninkii wax fiican sameeyana wax fiican baa u hirgalay ninkii wax xun sameeyana waa la yaqaan nin walba fiicnaan iyo xumaan nin walba wuxuu sameeyay waa la yaqaan dadweynaha meel walba warbaahinta ku jiraan waa la hayaa marka waxaan leeyahay waxaan maqbalay kuwo leh al-shabaab dawladda jaga ka haya warshalay ninkuba oo madax Soomaaliya soo noqday madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Maxamuud muxuu al-shabaab madaxweynuhu soo maray wuxuuna ku doocay suma wallahi soo baan maqlay ka daawanayay baali al-shabaab baadahay madaxweynaha laga dhigay kuwan haday xataa al-shabaab iyo madax laga dhigay sarkaalin laga dhigay waa caadi adigu al-shabaab adigu lagu soo dhaway kursi Soomaaliya ugu sareeyay qabtay kanuna waa isbitoore ama dable ama askari bahalkiya waxaan leeyahay marka al-shabaabna wada hadal loo furo la soo dhaweeyo sida adiguba kursiga ugu guuleysatay iyagana wada hadal baa loo furayaa la soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeedna maanta khalkhal uma baahna bahalki uma baahna Shariifow hadalkaagu iyo iska ka horeeyaan iskoordoyay noqon badii baa gaday Soomaaliya nin madaxweynaha oo leh ma ogeyn badda meesha lagu saxiixay amarka koowaad adaab bixiyay waxba ku gaban in Cabdirashiid iyo ku gaban iyo in Cabdishakuur adiga gaday lamarka koowaad adiga ku haysata runta waa in laga hadlo jeebkaaga taqaan mid waa maqlaaya Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweyne Puntland noqday oo leh Shariif waxaan ku aqaanaa niman dhaqaale raadin niman qabyaalada aqoon
qabyaaladda waa kan hadda la shiraya mudulood, waa ka hadda la shir buu maalin walba dhigaa sidii loo ridi lahaa dowladdan, sidii loo ridi lahaa. qabyaalad waa yaqaanaa, noloshiisa waa la yaqaanaa, wuxuu ku soo koray taariikhdiisa waa la yaqaanaa, nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa, hadduu khayr qabtay iyo hadduu wax xun qabtay. marka waxaan leeyahay anigu aan ku taqtaqsanay Soomaaliya waa mid ilaahayna wadada khayr ha ku taago oo ha ku toosiyo, waayo dhib badan ayaynu soo marnay, waxyaalo aad u fara badan oo xun ayaynu soo marnay. dalkeennii waa la kala qoqobay, dowlad ayaa inoo dhalatay, ciidamo ayaa la inoo dhisay. maasha Allah, waxaan leeyahay ciidamadana dowladda Soomaaliya ha sii kordhiso oo ha badiso oo ha kordhiso. wadan amnigiis ciidan ayaa lagu horumaraa iyo dhaqaale. dhaqaalihii waa u jeedna meesha uu marayo. alxamdulillahi rabbil caalamiin. ciidamadiina ciidamo maanta fiican oo tayo leh oo aad u wanaagsan. waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan Jubbaland, galmudug hadda wixii ka socday waa la qabtay, nimankii waa is dhiibeen, wadaadada ahaa khayr Allah siiyo, hadday is dhiibeen si fiican baa loo soo dhaweeyey, waana la fasaxay. hubkii iyo waxa la wareejiyay, ciidankii lama xirin. dambina waa sameeyaan, xarig ay ku mutaan inuu xarig ay ahayd. dowladda Soomaaliyeed si aan caadi ahayn bay ula dhaqanto, maadaama culimadii ay yihiin waxa la yidhi dadkiina dhinaca ka galo shacabkiina ka mid noqda. waayo waa la is yaqaanaa haddii hubkii iyo ciidankii la wareejiyey. marka waxaan leeyahay u sheegayaa dadka Soomaaliyeed marna ninna la xiri maayo, ninna dib lagu samay maayo. ninkan janan ah dowladdu kiis ayay ku wadataa aad u weyn. kiiskuna macnihii qofka waa lagu waayaa waa lagu helaa. dambiile hadduu sahay muxuu Kenya iyo u galaya? Kenya si haddaysa dadka Jubbaland aysan la shaqaynayno, aysa dowlad Kenyaati aysan ahayn Jubbaland, maxay Kenya ugu ogolaatay inuu xuduudka galo Cabdicasiis Janan oo Mandheera galo Nairobi tago? maxay ugu ogolaatay? waxay ugu ogolaatay Kenya inaan lama rabto horumar. runta markaynu ka hadalno, waxayna la rabtaa burbur iyo inaynu ku celiso weligeena ayna soo kicin madaxdeena iyo baabusho. dad ayaa isa soo dhinaca dhigay matalan Abiy Ahmed iyo Uhuru Kenyatta. Abiy Ahmed waa madaxweyne Afrikaana, raadiyaha nabadda geeska Afrika, si lagu wada noolaan lahaa, si lagu heshiin lahaa. aad waxyaalo badan ayuu raadiyaa. Ethiopia iyo Soomaaliya kaba soo qaad, dagaal aad weyn ayaa dhacay 7/7kii iyo sidaa ka warhaysanin lagu hoobtay, lagu baaba'ay ayaa dhacay. ama xaaladu Ethiopia ku dagaal waa yaqaanin, laakiin Kenya dagaalka iyadoo waxba ka taqaan waa fuliyin. waa u jeedaan wiilka Ethiopianka sida Soomaaliga ayuu u diriraa, dad khatar ay ahaayeen, waa lagu hoobtay labada dhinac Soomaaliya iyo Ethiopia inta kaga dhimatay waa taqaan. laakiin Kenya waxaan aaminsanahay anigu ciidamada haram cad haddii loo diro kaliya haram cad in ay meel walba ka qabsanayaan, iska daa ciidamada Gorgor iyo ciidamada Nisa iyo iyagoo aan la dirin, iyo ciidamada gaashaan iyadoo aan la dirin. haddii haram cad kaliya loo diro, waxaan aaminsanahay in laga furanayo hubkan waaweyn Kenya laga soo furanayo ay daqiiqateen qabsan. waayo Soomaalidu wax ka indhaadag ma jiraan, dhimashadana waa taqaanaa. naftan markii loo soo kacinayso badbaadayn waa taqaanaa, laakiin gaalku waa naf jecel. weliba Kenyaankani waa fuliyin waa la yaqaanaa. marka hadda fiidiyowda iyada laga duubo Al-Shabaab iyo lala dagaalamayo, qaabka ay dhulka isugu duubayaan, caqaylada ka dhacaysa ee cabaadka ka dhacaya waa la yaqaanaa, iyo sida ay ugu jiraan dhufaysyada. laakiin wiilkan askariga dhufayska intuu ka baxo galaa meesha iyadoo ka socota ama orod uu ku galaa, laakiin iyagu barta istuuraan kama dhaqaaqaanin. halkaas hawlahooda laga. marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khayr Allah siiyo. madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha shacabka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka
dhammaantiin waa idin salaamay dowladda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan idin salaamay taliyaha ciidamada waa aad baan u salaamaya isagana sidoo kaleeto Amar Dame wasiirka aad baan isagana u salaamaya Slow aad baan isagana u salaamaya amaan waxaan leeyahay hambaliyo Soomaaliya Turkigana aad iyo aad baan u amaanaya waxaan leeyahay hambaliyo waayo waa dowladda kaliya ee la galab taagan hiil iyo hoob walaalaheena aad baan ugu hambaliyaynaynaa waxaan leeyahay khayr badan ayaan idin rajaynaynaa khayrkiina insha Allahna waa helaysaan Soomaaliya sidaa u taakuleysaan iyo qaabka u daba joogtaan waa inay jeednaa maasha Allah horumar ayaan idin rajaynaynaa cadowgiina Allah inay ka qabto aad baan Soomaalida dhammaantood waxaan leeyahay Soomaaliya midooda ilaahay hayni mideeyo ilaahay qulubtiina ha soo jeediyo hada maamul goboleed tihiin iyo dowladda Soomaaliya tihiin iyo shacab tihiin iyo siyaasiyiin tihiin dhammaantiin midooda ayaan leeyahay Somaliland sidoo kaleeto anigu run ahaantii waxaan kasoo jeedaa wiil reer Puntland qolada ay ka cabtaan ayaan ahay Somaliland qolada ay ka cabtaan ayaan ahay runtii dadku waa diriraan waana heshiiyeen dagaalo lagu hoobto ayaa dhaca waana la heshiiyaa dad aan wax wadaagin baa heshiiya inagu dad Soomaaliyeed ayaynu weli baan nahay wax waayo hore dhacay dad hore geysteen in maantay wiilkii dhasho Hargeysa ku dhashay alla tusoo la yiraahdo ata diyaaradii leeyni ku baabiyay run ahaantii Soomaali daawo maaha waxaasna waxaan leeyahay dib uga soo noqda Soomaaliyeedna ku soo biira hadaa ixtiraaf heli lahaydeen markaas yadayda heli lahaynba Soomaali waa mid walaalayaal dad qof walba dagaalku waa gaaray hamoodinina kaliya inaan ku baabadeen cidaan ku baabiin malahan Soomaali waa baabaday dagaalkaas wax aad u xun baa meel walba saameeyay marka waqooyi koonfur ayaa kaga liidatay xagga dagaalka runta hadii la sheego waayo waad u jeedeen wixii ka soco jiray ilaa haatan ilaa in dhaweydna ka socday maalin walba intee qof ku gooyo ku dhimanaya ya ilaa waagi burburkaas waxa ilaa ya hadda wali waa lagu dhimanaya marka hamoodinina kaligiin ina adduunka waa la isu baahan yahay xamawada jirbay wax ku gooyo imaada oo soo dhawaada anagu dad walaalaha ayaa tihiin khayr badan ayaan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi taas ka baxaya Soomaalina burca Allah isu mariyo Allah hanuuniyo khayr fara badan Allah siiyo Allah isu keeno niyadooda saafi Allah ka dhigo Allah mideeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh